dawaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya caalamka qodobadaad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida wasiirkii hore arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday dawladaha faragelinta ku haya soomaaliya isago oo tilmaamay in dawladaha qaarkood ee carabeed ee ciidamada u soo tababaro soomaaliya ay ku amreen ciidamada ay soo tababaraan in ciidamada ay dawladaha kale ay soo tababareen ee soomaaliya loo soo tababaray meesha ay ku arkaan inay rasaas ay la dhacaan oo ay la dagaalamaan haddaba arrintan xasaasiga ah ee dalka isu tagga imaaraadka carabta uu ka wado soomaaliya oo uu damacsan yahay in ciidamadii soomaaliya loo soo tababaray kuwo kale uu isagu tababarto caloosoodu shaqaysayaala inuu ku laayo oo ciidanka soomaaliya uu dhexdiisa dagaal ka dhex furo ayaynu barnaamijkeenna ku qadaadhigi doonnaa iyo xoga xasaasiya iyo sida ay dawladdii hore uga guulaysatay faragelinta dalalka shisheeye ee soomaaliya iyo sida ay dhowr bilood gudahood ay gu soo laabatay heerki ugu sarreeyena ay marayso arrintaasi qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a dowladda soomaaliya ayaa shaacisay arin ay ga guulaysatay kooxda argixisada al-shabaab haddaba maxay tahay barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaadhigi doonaa diyaaradda ethobiya airline oo ciidamo ee kasoo dejisay magaalada muqdisho ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa iyo ciidankaasi meesha laga keenay waxaa loo keenay muqdisho barnaamijkeenna ayaan umurtaasi o dhan ku qaadaadhigi doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad kula soconaysaanee fadlanla socod wanaagsan barnaamijkeenakusii bir adigo ee barnaamijkeenna asxaabta lasii wadaaghaya ugu horrayn dawadayaal aynu ku bilownayaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya cabdisaciid muuse cali oo soo dhoweyn diiran ay u samaysay jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka norwey ayaa arrimo kala duwan uga warbixiyey ee soomaalida halkaasiee ku nool mudane cabdisaciid oo sidoo kale ahaa la taliyihii amniga qaranka ee dowladdii horeee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ku dheeraaday ka hadalka siyaasadda arrimaha dibadda iyo welibaba arrimaha ee qaranka ee dalka soomaaliya waxau wasiirku sheegay inay jiraan dawlada soomaaliya ee lugta kula ku dheggan kuwaasi oo a, kuwa ka mid ah kuwa deriska iyo sidoo kale kuwa dawladaha dhaxa bariga dhexe isago oo xusay in dawladdii uu la shaqaynayay ay meesha ka saartay faragelinta qaawanayd ee awoodda isbid haysay ee u haysatay inay soomaaliya iyagu ay ka taliyaan mudane cabdisaciid oo faragelinta iyo ee kala qoqobka lagu haya soomaaliya tusaale u soo qaatay ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid a dawladaha carabta ee tababara ciidamada soomaaliya inay amar ku siiyeen ciidamada kale ee dawlad hebel ay tababarto inay meesha ay ku arkaanba ay rasaas ay la dhacaan oo ay la dagaalamaan waxaana wasiirku uu ka gaabsaday inuu magacdhabo dawladda arintaasi ku jirta ee awoodda noocaas leh soomaaliya ku dhex le balse laakiin waxaa laafahansan yahay inay tahay dalka isutaga imaaraadka carabta oo isagu hadda ciidamo tababarta ciidamadaasina yi ay yihiin kuwa isaga toos uga amarkaata horeyna u sameeyey dhaqanka uu ka hadlayo wasiirkani dhanka kale waxa uu tilmaamay intii uu ahaa la taliyaha amniga qaranka in dowladda ay tababartay ciidamo aad u badan isla markaasna dawladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud loo diyaariyey ciidamadaasi fara badan oo haysta tababarro kala duwan wasiir cabdisaciid ayaa lagu xasuustaa sidii uu la dagaalamay faragelinta shisheeyaha iyo weliba siyaasadda danaha ku dhisan ee dowladaha iyo sidoo kale hay-adaha shisheeye ay kula dhaqmaysay soomaaliya isagoo horumar u ahaa soo celinta qaranka soomaaliya markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale markii uu ahaa latalyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed abdulaahi farmaajo بلسل لكن نسيب دارو اسبدل كي شنيه يتوبن كي مي اصنات كي وراكاد عاي دو رشادي كاد عدي مقالادة مقدشو اي صوماليا ومركلا حيل كي دو كلاوري اي مدحوين حاس الشيغ محمود واحد دل کا صوماليا كو صور لابتي افو ينكي لغو سنة اي صور لافاي تازيو يغو هر رأي سفر اي جلين تشيش اي يها اي يسيدو كلا قولياها فردية عالم كلا مقع بحاي او تلادا صوماليا هوري لوغفر مروجيه بلسل لكن شان يتمنكي مي مركي دورشادو كسو لابتي مدحويني حاسا شاق محمود dib ula soo wareegay kaalintoodii iyo inay geedfadhi u ahaadaan siyaasadda soomaaliya oo halka lagu jaangoynayo ay Hadaba, ka taliyaan haddaba ee dalka isutagga e imaaraadka carabta ayaa faragelintiisa horay looga saaray dalka soomaaliya waxaana la xusuustaa lacagihii sharcidarada ahaa ee u dalka soomaaliya ku qalalaasa gelinhayay in lagu qabtay eerbootka magaalada muqdisho aadan cadde sannada markay ahayd laba kun iyo siddeed iyo tobankii waxiu intaasi ka dambaysana waxaa albaabada layskoogu dhuftay xeradii militeri ee soomaliya u ku lahaa gaar ahaan magaalada muqdisho taasi oo ahayd jarnaal goordan oo ciidamo caloosoodushaqaysayaala uu ku haystay mudaxileedkii hore madaxweyne xasan sheekh maxamuud balse laakiin dowladdii madaxweyne farmaajo ayaa arrintaasi meesha ka saartay mar kale xeradii ayay dib ula wareegeen waxaana soo baxday ciidamadii lagu soo tababaray dalkaasi eritreya oo gaadhaya shan kun oo askari oo si khaasa u tababaran dawladdana ay qaybtii ugu badnay ay dib ugu soo celisay dalka soomaaliya inay ka dhex bilowday in halkaasi rasaas ay la dhacdo waxaana xusid mudan maalmihii la soo celiyey ciidankaasi in hubka laga dhigay kadibna isla habeenkii ee weerar lagu soo qaaday ugu dambayntii ciidankaasi rasaastii iyo kalaqoqobkii lagu dhex sameeyey ayaa waxa ay sababtay in in ka badan toddoba boqol oo askari oo ciidankaasi lagu soo dababaray dalkaasi yeratarya ay xehadaasi iskaga baxaan khilaafka ciidankaasi ayaan weli xar rasmee laga gaadhin waxayna weliba diideen oo ay si cad u sheegeen inaysan ka amar qaadanaynin dalka isu taga imaaraadka carabta keliya cidda amri karta ee ay u hoggaansami karaan ay tahay ciidanka soomaaliya madaxdeeda siiba taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya gernal odoa iyo sidoo kale madaxda dalka soomaaliya balse nasab daro madaxdii soomaaliya ayaaba arrintaasi raalli ka a dhinaca kale waxaa xusid mudan Heshiski, e, e, iliyye, in dhowaan heshiiskii ee ay dib golaha wasiirada oa celiyeen mar kale golaha wasiirada lagu soo celiyey lana meel mariyey kaasi oo qeexaya in soomaaliya si e, ay ka mid noqon hayso qayb ka mida dalka isutaga imaaraadka carabta marka la fiiriyo sida uu qoran yahay heshiiskaasi iyo qodobada ku qoran intaba waana nasiib darro weyn oo dalka soomaaliya haysata in edal yar oo isutaga imaaraadka carabta in uu sidaasi taladii dalka soomaaliya ugu ciyaarhayo gacantan ugu haya siyaasada ee soomaaliya guud ahaanteedaba wixii ka soo biira arrintaasi iyo waxyaabaha uu ka hadlayo wasiirkuba barnaamyadeenna kale ayaad kula soconaysaan waana nasiib darro in ay gaadhayso faragelinta lagu hayo dalka soomaaliya in ciidamo loo soo tababarto ciidankii soomaaliyana lagu amrayo inay laayaan taasi oo uga daran kooxaha argagixisada ee al-shabaab waxaana la aaminsan yahay argagixisada dadka taageera inay yihiin dowladaha noocaasa hadday noqoto daris iyo hadday noqoto kuwa carbadintaba umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee baramyadeenna ayaad kula soconaysaan haddii lahaydma dhinaca kale dowladda soomaliya ayaa ka hadashay dagaalada ka socda gudaha dalka soomaaliya wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee somaaliya daawuda ways oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadka dawladda ee toddobaadkii lasoo dhaafay waxaana la taagnaa madaxa howlgalka atamis ee soomaaliya daa'uud aweys ayaa intiisa badan diiradda saaray howlgallada ka dhanka kooxda argixisada al-shabaab oo weli ka socda dalka isagoo sheegay in ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weli ay xajinayaan guulaha waaweyn ee laga gaadhay dagaalka kooxda argixisada al-shabaab sidoo kale waxauu tilmaamay in dowladda ay ku guulaysatay dhaqangelinta baaqyadii ahaa inay isa soo dhiibaan xubnaha kooxda argixisada al-shabaab isagoo shooca ka qaaday in xubno badan ay u hogaamsameen baaqaasi ayna isku soo dhiibeen dowladda federaalk ee soomaaliya qaar ka mid a khawariita ayaa u hogaansamay baaqyadii dowladda federaalk ee soomaaliya ee ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin ayuu yidhi mar kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda soomaaliya wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dhallinyara ka tirsan kooxda argagixisyada al-shabaab lagu soo dhoweeyey maga maamulka hirshabeelle galmudug iyo sidoo kale koonfur galbeed tiro ka mida iyaga oo ay isku soo dhiibay goobaha kala duwan ee sida hirshabeelle iyo galmudug iyo koonfur galbeed ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waxaa kaleoo markale ku celiyey amarka dowladda ee ah in aan kooxda arggixisada aan lala macaamili karin haddaba wix kasoo bir umurtaasi qeybaha kale ee baraamiyadeenna ayaad kula soconaysaan ugu dambeyntii ee magaalada muqdisho waxaa maanta diyaaradda ethoobiya airline ay kasoo dejisay ciidamo ka socda دل افريكانا ديارة دا ايتوبيا ايرلينز ايا ماان تا عيدا ما عصوب كسو دا جسي قرون كا ديارة دا نعدي ايه مقالة مقالا دا مقدشوك واسي وكم من نقونا يا هورقل كا ميدوغا افريكا اي اتا مسكا سيو كسو, كسو عدو قده هادل كا سوماليا مدو دور يتوان سنا ان كا سو حريو هدا يسكو دفاعان لاعك فرابدان اي كو قاتان جو قتان كا قده هادل كا سوماليا بل سلاكين هولي لا ايد مذاي اي كو يمادين دل كا سوماليا انسان وحبا كا قبانين ciidamadan cusub uh, ayaa ka yimid waddanka gaana waxayna ku biiri doonaan ciidanka booliska atamis ee haatan ka, ka howlgala gudaha soomaaliya tiro ahaan ciidamadan waxaa ah, lagu qiyaasay ilaaiyo kontan askari oo boolisa kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey xerada xalane oo ah taliska guud ee ciidanka howlgalka midooda afrika sidoo kale ciidamadan ayaa u yimid inay ka qayb qaataan howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda gudaha soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidamadii horey u joogay gudaha dalka soomaaliya qoraal ka soo baxay atemis ayaa waxaa lagu sheegay in askartani ay soo qaateen tababaro muhiima oo ku aadan la dhaqanka bulshada si ay uga howlgalaan gudaha soomaaliya atemis ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadani la geyn doono gudaha magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay halkaasi oo ay ka howlgali doonaan muddo sannad ah waxayna sidoo kale la shaqayn doonaan ciidanka booliska soomaaliya ee ku sugan deegaanka magaalada baydhabo soomaaliya ayaa waxaa haatan ku sugan kumanaan askari oo afrikaana kuwaasi oo isugu jira booliis iyo milatari waxayna dawladda ka caawiyaan nabad ilaalinta sida ay ku joogaan inkastooo aysan waxba ka qabanin gudaha dalka soomaaliya oo ay joogaan xeryahooda iyo goobaha ay ilaaliyaan oo keliya balse laakiin dagaalka hadda ka socda gudaha dalka soomaaliya ee lagula jiro kooxaha argagixisada ayaysan wax doora ku lahayn taasi oo muujinaysa in lacag bilaasha oo soomaaliya akhir lagu soo dallici doono ay ku qaataan joogitaanka dalka soomaaliya waxaa kaloo nasiib daraa xilligii la filayay in ciidamada soomaaliya ee sida khaaska loo soo tababaray in ay la wareegaan amniga soomaaliya inay soo baxayso in ciidamo ba so kale oo dheeraada

ay ugu sii jirta ciidanka atamis iyo beesha xalano fadhida ee beesha caalamka loo yaqaano waxayna arrintani qayb ka tahay qaybta hore barnaamijka arintan kaga hadalay ee uu ka hadlaya wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo faragelinta dalalka shisheeye iyo sidoo kale inay soomaaliya ay ka taliyaan dad ajaaniba oo ahaynaan soomaali arintaasina waxaa sahlaysa waa madaxda daciifka ae u hogaansamaysa awaamiirta dalalka shisheeye oo ayagu bahdi laga qaaday oo awoodi la in ay iyagu dalka xukumaan amarkooduna uu shaqeeyo dadka kalena ay loo aqoonsado safiirra iyo sidoo kale dad shaqo u jooga haddaba wixii ka soo bir umuurtaasi qaybaha kale e barnaamiyadeena ayaan kusoo qaadan doonnaa gabagabada iyo gunaananka soo gaarnay adigana daawada qaybtakummentgain ure barnaamijka intaa mid lamid a a